safiirka dawladda Imaaraadka u fadhiya waddankaasi Ruushka ayaa sheegay in cunaqabatayn dhaqaale oo dheeraad la saari doono dawladda Qatar haddii aanay u hoggaansamin dalabka xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo. Cumar ayaa sheegay in dalabka 13 qodob ah ee looga baahan yahay Qatar inay aqbasho si ay uga fogaato cunaqabataynta haddii aanay Qatar doonaynin inay aqbasho dalabkayaga. arrintu markaasi waxay u muuqataa inaanan annaguna u baahnayn ayuu yidhi. safiirka ayaa dhanka kala sheegay inay diyaar yihiin qodobo kale oo lagu kordhinayo qodobadii hore la hordhigay dawladda Qatar. waxa kale oo dawladda Qatar uga digay xiriirka ay la leedahay dawladaha Iiraan iyo Turkiga kuwaasi oo Qatar u soo gurmaday waqtigii lagu soo rogay cunaqabataynta iyadoo ciidamo ka socda Turkigana la keenay Dooxa kuwaasi oo qayb ka ah heshiis ay labada dhinac kala saxeexdeen sanado hore. maruu ka hadlayay arrinta Al Jazeera ayuu sheegay inay ku xadgudbeen xorriyadda hadalka isagoo tusaalooyin dhowr bixiyay. waxaan ka dalbanaynaa inay Qatar doorasho yeelato haddii ay doortaan Iiraan waxaan ka filaynaa inay aqbalaan cawaaqibta arrintaasi ka dhalan karta ayuu hadalkiisa raaciyay. xilli xiisadda gobolka ka jirta ay sii kordhayso